أجانا نجين إن واحد عادي هلك أمرك مرصة عدو قادرو أنا مركها إن سمسم لبودة أنا هيو إن كنين بان قات هلك أمرك مرصة مريان روني سودو قرحي هلك أمرك مرصة أو وعليكم السلام قال هلك أمرك مرصة أو حالدو عن كل كالس كارك أو وحان كل قددي أو عشدي أو عوافتي أو كسيسوجي أو وحكستا عيلا نقبي عران كل دعاي هي إن وحد عظيم مركا عبد القادر حد هذا نعت كان صعي أتكاتي سامورو دكاليا شاكدي هو على الدعاء وكفرنا انت دافت هذا يوتيوب كيك داونسا مركلنا وحنا حسوسين يا شاكدي فاضم حلا انت شوكتي وشوكتي بارتي توغي حلا اضيقي فاضم يا شوكي حلا هل كيمريسي فاضم اضيقي ها ما هي سمينسا أتكات كسا إن عبد القادر وإيمي كي أتكان ساي ده نلاش يورو ولا قبسن دانا عبد العزيز إن أنا جوا شقية ما دام شقية عيال كان كجتها هي وحن كوي ودي إن أنت هذا يرد كوارن سدي كوجو أكتهاي إن ده هذا كعج أكتهاي عبد العزيز جال كتاجا بين نقطتي إن نولا شيء ده مولد وقام شيء كان إنت عص أردن بقبي هل هبين حتى إنك يجمعون نقر لا حول ولا هل هبين حتى إنك يجمعون نقر عبد قادر هو مولد وقال كم سوي عمبا ناين مصوعين ومي حنوسني مولد مو حنوسني إنه يقول إنت عن يد هذا هب كان نقر نص مرة بقينا كل صادرة هذا هب يفرح سن مو يعني سودو جيد قالي لا حول ولا قوة إلا بالله ماني كاسد حماي سمركا عبد القادر وحنكو وري حتى نينكا سهل هبين نينكا يجمع أوصل نقن أور كامر كي يجو أجاذي رنتي على بانو شجعي هندا وعن سودو قالي أور كي مر كانو شجعي يقول أنا كو أسطورية إن د مو أجين أور قفك إله مو أجين إلا يكوف صدي أمبو أجا لكن مو أوصل أجين إنه صاحب كي يكوف صدي أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل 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 في المكان الذي markaasan shaqada markaan ka imaado shanta galabnimo ayaa maxaan ku raadaa guriga ka shaqeeya cashadana markaas sameeyaa kadib aan seexana Abdulqadir habeenkii dambadu muddo markay sanad ku dhawdhowday oo maxaan ku raadaa deegabdhii raayi waa weynadeen ayaa inantayda weyni waxay u tir hooyo aba markaan naga tagto gabdhaha yar wuu dilaa aniga la أتكاتي والله أرمك في صدى عروت حتى قبلها يرير آب وود لا هايو إن قبلها ير مركوا متانا مروق يصف على كيري رحدة إن مروق يصف هايو وود لا إن ولي بنو قنشيريا مركا قنشيرة ده ويك عب صدان قبلها ير حب بيوقيا لكن هو يعني يمد له هاي كوك رود لا ها قبلها يرير ده ولي بو إحنا مش يجي كران عبد القادر وما أران كران هوايو إنك نمون الدلوا ولي بو عرور هيه عبد القادر وناق مالن تي هبين كنا صدق ده هبين مك عذاب أنا حي أو وح والبيض الدالن وهردي هاي سو دق دقو إن ده هيسكو هيسطع إن قبل هاي روح سيسي سو سيسي سو أو إن ده يجان قران عم بيمن كتها أو هرهردة هيه إن قبل ده وين oo kaxaya labada yar uu sii kaxaystay gabadhii weyn uu kaxaya wuxuu geeyay iskuulka ee maxan kula xadaanada adigu gabdhahayga waxba kama ogi xaqiiqdi wax badan kama ogi habeen maalintii shanta galabnimada aan u daalan baa soo noqday aad u daalano ee ciyaalka seexda ee inaan seexdan raba degdeg wax walba ee waxaan ku uri anigoo dhan waan daalanahay
ninkana boqolkiiba boqol waan ku kalsoonahayo waxaan isleeyahay dee gabadhiisa yareed baa joogto uu dhalay kuwana dee waaba caruura wax dhibaata mid walba maaragtay caanahooduna baa afka loo gelinayaa cuntadooda way iska cunaan saas dhib u badan ma laha gabdhaha. Cabdiqaadir halkaa markay marayso maalin anoo shaqada aanan dee lahayn oo ay ii tahay maxaan ku dhahdaa wiikindi ay tahay ayaa maxaa xataa wiikindiga inta badan waan shaqayn jiray oo waxaan sugan jiray lacag gaara oo maaragtay lacag badan aad shaqaysatid. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida warintaa sheekada la soco waxaan moodina suga sheekadan waa sheeko waalane waxaydin dhaafay baa ka daranay ku soco marka markaa waxaa dhacday inaan iyaalkii baan dee maalinta waan iska jooga waxaan isidhi iyaalkaaga maad ragtay timaha waa gabdho oo timaha waxu marmari oo ma iska joog wiinkandhi dambana ha shaqayn wiinkandhiga iska naso mar dambe niyadeeda waxaan ka dhaadhiciyay inaan mar dambe shaqayn oo aan iska nasto oo caruurteeda haysto oo labadaa cisho aan iyaga unka shaqeeyo. Cabdiqaadir oo timaha wuxu marmariyey timaha markaan wuxu marmariyey gurigan ka shaqshaqeeyey anigu timaha wax marsaday isaga waanu mariyey iyagoo dhan baa wuxu wada marmariyey cuntaan fiican baan samaysanay wax kastaan qabsanay ciyaalkii ayaan tushkii maxaan ku dhahda baadkii biyo ka buuxiyey waxaan sidhi ha iskaga dhex jira inta guriga ka shaqaysanaysaa ku badbadaashaan halkiibay saddexdooduba ku wada jireen. Cabdiqaadirow markii dameyagaan usoo jeestay waanu quuqubiyey maxaa soo socotaa bismi illaahi raxmaan raxiim wadnaha bugta yahay bug hey. Cabdiqaadiro markaan ciyaalka u quuqubay baan hablaha yaryar halkaa dhabarkooda ah cascasaan baan ku arkay yaa cascasaan aad moodid in wax qanqaniinay. acuudu billaahi min ashaydaani rajiim haye hablihii yareebaan isidhi dee lugahayo wuxuu moodo halkaa bawdiyaha ah aan inta badan si fiican loo arkaynin unbaan dee si fiican baan isidhi ugu istijooya halkaa u maydhsaa nabaraa kaga yaala inantir weyba boodiba hooy ah laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah nin adiga ku kufsadeen siyaabada reerka gurigaaga u dhexaa minti adaaba ku kufsadeen haye. Cabdiqaadir markaan arkay gabdhi yara tii kalaan soo boda waan eegay tii kalaan eegay inantii weyneed baan eegay inantii weyn ma lahaa waxaan kuri gabdhaha maxaa ku dhacay mase jira hooyo aaba wuu qanjiiriyaayo ayaguna way ka cabsadaan qanjiirada markaa waa xanuun dee kole way ooyaan u dilaa aaba u qanjiir ma dilee u qanjiiriyaa saabuu ku yidhaahdaa qanjiirana ma garanaysay saabuu ku yidhaahdaa markaa way cabsadaan oo way ka baqaan hooyo way ooyaan laakiin aniga may saa iguma sameeyo. Waa tu kufsiga ku dhalay taasi haa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye adkaanaysaaba haa bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir oo hooyadu nafteeda way u daran tahay marka jacayl hayo laakiinse xagga ilmaheeda haddii laga soo maro yacni awood ba yeelata xataa adduunka ay ku burburin karto awood ba yeelata xataa adduunka ay ku burburin karto cabdicasiis saaba loo yaabaa cabdicasiiskiisa biyo ugu galeen haye. Cabdiqaadirow waxaan sameeyey gabdhihii yaraa sawiraanka qaaday horta waan kaxeeyey labadii hablooda yaryarayd tii weyneedna waan ka haystay calaykum salaalka jeega soo dhow tii weyneedna waan ka haystay labadii yaryaraana waan ka haystay waxaan ku yihi gabar saaxiibada oo xanuunsanaysoo dhakhtarka taalan soo eegaya oo uu mushay waa been si toosa isi qabo waa sisanbacaday ku soco hoona dumaash waa ku socon doonaay waxaa dhacday
إنام حكو حتى أن يري إن معروف بعد اختار كلو قليه بلو إنه نعس هاي إن وحنقول قبل صاحبة ده أم شيء ما اختار كلو قلت أنا وكا هي بو يري إن أنت بان إن معركتي حقي سن كأذني وأنت جي إن فاضو ما مرخان أنا كسوق رأي كول كسوق يا عبد العزيز نجا قبته لا ما عبد العزيز من سو ميرو دي لغاش وغاش فاضم وين سو دعويي وحنكوري نلول حم بيسو مريي انتاس أردن أي سو بلن بريي ننكني حسمي يباني أنا كودي هروي كوف صدي أدون كان غجع ما كوف سوي جيستي ilmah oo hore ay kuf subiga ka dhalay ee guursaday ee in saaxiibkiisa oo maxaan ku dhahdaa ayaa ilmaha igu asturay oo yiri in ana ku guursanayo kuguna qaadanayo kuna asturaya waan asturay ee maxaan ku dhahdaa ninkii uu iga furay marka ninkii uu iga furay guuri haddeer hadaad ka qaadan waxaan ka hayaa sawirro qaawniya ee waan cabsanayaa ilaa haddeer inuu sawir horta qaawin iga hayo een waxaan ku dhahdaa waan ka soo tahriibay wadankan baan soo galay ninkii kale aan guursaday labada caruur ay ka dhalay oo nin wanaagsan ahaa ayuu haddana iga furay uu yiri haddeer haddaan iska furin oo aniga aadan ka hayn oo halkaa joogtaadan geyn dee waxaan ku dhahdaa iska jir youtube-ka taala meel kasta taala dowradaadii oo aan qaaday ninkii horta saas aan ku keenay iminkana gabdhahaygii ayuu maxaan ku dhahdaa uu usoo dhigtay usaa u jirdilaya ninkan horta inaan markiiba la xidhin baa rabaa in la dabagalan doonayaa ina emailkiisa sawirada mobilkiisa wax kasta in xaggaas maaragtay horta laga soo mareen doonayaa ninkaas in adduunka lagu ciqaaban doonayaa waxaan gartay faadumoy waxaa dhacday waayahay gurigaaga iska tag teeda kale baan kuri waan ka cabsanayaa wixii doonaa dhici kara ninkan markaa sidaa ula socdaa iminkana anan waxba ogeyn baa gurigii iskaga noqonaya waan gartay gurigii baan sidii ugu noqday faadumoy gurigiisi markaan ku noqday aan gurigii aan tagnay waan iska joognay ciyaalkii baan meelaha soo marmariyey ciyaalkii baan soo cashaysiiyey cunto yarba meelaha kasoo siiyey ciyaartan soo mariyey waan soo ciyaarsiiyey ciyaalkiio daalan sidan gabadhayda u oran dee aaba booliisigaan tagnay amba booliiska ah afkaygan ku yidhi sidan gabadhayda u oran waxaan siri soo daalay siday markii guriga saa ugu tagto ay u seexato faadumoy markaas ay halkaa marayso guriga waan iska imaanay ciyaalkii baan seexiyey inanta ciyaalka sawiraa laga qaadqaaday marka nabaradii qoladii dhakhtarkaa ka qaadqaaday haa meeshana la ku yari dhexdeeda marka gurigii baan iska tagnay ciyaalkii baan iska seexiyey anigii waan iska seexday maxaan ku dhahdaa laakiin anigu oo isleh dee maanta waad guulaysatay oo habi baa saa ku faadumoy salaadii anigoo isle ah adkaat kolay waad guulaysatay boqolkiiba sagaashan marsile laakiin sawiradii waan ka baqanaya anigu baqadinta keliya haysa waa sawirada maanta si kasta inaan ku adkay waan arkaa waalaikumsalaam maama soo dhowo salaadii subax markii nin iyo geed la kala gartay soomaalidu waxay tiraahdaa marka nin iyo geed la kala garto markaa habeenkii ugaasho ilowadinkii gurigooda joogay telefoonkii maka qabatay caadi ma ahayd cashadii ma u karisay sideedi caadigii aan awalba ula noolaa waan ula noolaa ayaan caadi baan iskaga dhigay telefoon waa qabtay casho waa wax kastaugaaso telefoon badan bay ku hadashay ku soco qiyaastii dhowr saacado way call nine staba marka waxaa dhacday faadumoy
salaadii markii ay ahayd oo nin iyo geel la kala gartay baa ilaa halka ilaa naag dhagtu taagan tahay baan ahay isagoo iska kala dhacay ilaa gurigayaga ilaa koonihiisa afarta koone adug bal argagixiso day in la qabanayo maanta iswer baabana la kacayaa okay hey adigu iswer baana la ka qabtay markaan arkayn iswerna la kahayo aan yar oo dhalatay baan telefoonkiisa oo koobidiinka saaran sarirta bahalkare wadato koobidiin kulley ani koobidiin baan waqaana oo saaran ayaan soo qaatay gacanta ku dhiga waxaan isleeya maqolkaoon yuun dirin wax ka gaarsiin koobidiinka ayaan ka qaaday mobilka mobilkiis markaan gacanta ku dhigay keygina gacanta ku dhigay afar kun la ka hayaa ayro dhalatay albaabka nala ku soo garaacay dhalalalaw halow fur baa laygu yidhi waan furay waa la soo galay isagoo jiifade hurda waan aduun waran hay ayaa la qabtay waata sidii nimanka argagixisada la xirxiray laba diblo loo xiray maxaan ku raday isaga oo sirwaal yar oo shoorta ama buume keliya gashan dharkaan gashto gacanta loogu qaadan kuri hooyo hooyo intaas siiya ha gashtay marku xagga tage ayaa la kaxeeyey waxaa dhacday mariru daagnu qaali waxaa dhacday 12 sano oo xariga loo diray 12 sano welibana dee aan ku uri miyaad baqanaysaa ma ku cadayn kartaa maxkamadda ma iman kartaa haa baan ku uri wixii aan maalintii hore booliisiga u akhriyo dhan balay soo dhigay waan akhriyay dib baan u akhriyay si saxa intii aan idin waan ku cadayn markaas gacmaha ka xidhan yahay markaas aan ku uri ka waran maxaa dareemaysaa ka waran koolkii xalay maxaa dareemaysaa maasaisagoo xirxiran baan de intaan hoos hoos ugu tegay waan kuuri ka waran de maxaa dareemaysaa cabdicasiis liba maxkamadda dhexdeeda waxaan ka codsaday marka uu 12 sano u dhammaato inuu wadanka igula noolaan karin sababtoo nolol yacni farxadle kuma noolaan karna anigi gabdhahaygu waa in wadankiisa lagu celiyaa sharci baa ka yaala ninkaasi wuu tegey 12 sano sidii ku qaatay jeelkuu tegey haddaba maxaan samayn doonaa saxaabe waxaan sameeyey haddana cadkaana saaye waxaan sameeyey ninkii maxaan ku idhaahdaa horta mobilkii jibeelkiisi meel kasta wax walbaa la baaray midba waa laga waayay show weligiiba waxba igama haynin aniguunbu i waalayay kumabuu tusinba sawirada lagugu rikaatay inay layamama tusinba hawaday ahayd hawa igu rikaartay oo nololaba maanaa soo mari lahaa haddaan moodayo inuu maaragtay sawiradaas beenbeen yihiin hal maalina ilaahaygama yeersiin itus itus thank you hal maalina ilaahaygama yeersiin bal itus sawirada aniga keliya bal horta isoo dir mar aligi markii ugu leedahay sawiradii baa man ooyayey baa wuxuu rabay aan sameynay aamaduba markaasay ku dumaysay aamaduba markaasay dumaysay oon habeenkaasoo dhan ooyayey faadumoy inankii mawliid aha baan wacay waan la hadlay mawliid baan arintii kor ilaa iyo hoos alif ilaa iyo ya u sheegay waxaan ku uri aniga kumaan nicin waa la rikaarteeyey ninkaasi wuu igufsaday saaxiibadii wuu la ogeyd ninkaasaasaa igu kufsay saasaa igu dhacday saaxiibkaasaa sidaa darteed baan adiga nololkuula wadaagi waayey caru dhowo bii oran jiray guriga waa kii noogu iman jiray wax kasta been iyo runba aniga ku dhuray maantana diyaar waxaan u ahay inaan noloshaada anigu wax ka bedelo inaan maxaan ku idhaahda aan ku gursado waa haddii aad ogashahay way hayd matay mawrid ma ogolaanayaa ugaasusan bacad mise wuxuu soo odhan doonaa waa tii un bal soo qora ku soco faadumoy
مولود هرتا او يابي محد وحيو شيغو ويدي نلوشا هذا ما محن ننكن ان ما عرقت دباتتك وو هاي محان كو دريمي واي ان دباتك واي سوان دريمي لكن كوف سيقاسي نو ما عرقت دامج كو قيستي وان مودي يي محا وحا صدن يلا وداغو ويدي وان دلي لها قبيقي سبو وان سلاف الله وان دلي لها وحول بانا كو سمين لا سواني بلان كاقا قادة ان ما عرقت ان عن ديو كولا قيب سنيو وحكستا سواني بلان كاقا قادة ان حد يرنا حدو صوب نولان معي نولان معي كات حدو صوب موليد كنت عم موليد صغرة هاي إلهي وحن كبر يا إمسا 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 الحرة لبيو تمسون إلهي وحن كبر إن لبيو تمن كاسون إلهي دليل ننكاس آخرا نسكولا دعا دعا نفتا مكتشارا يابا واي وحن كوري هل كنان ديشي موليدو موليدي يعنغو فاضمي وين سكور سني مولود وان سوك حيي ان واكا نيكي غفري باندي واكا نيكي استوري رير كي اسكا قدقي انان ما عرقتي المها ويساقو يقدل ايقوري ما دابد اور لاد اور كان لقرينين واحد سكالة ان انيقا ما عرقتي كوكا فالد قادن ايا مسول كان نقون ايا المها انا عابو نقون ايا واكا نيكي نورش ايسا واكا نيكي لأي غفري اللي يوري حد دا ان حانكور دا اسكفر ان لح بلود قدوهد بلا يوسوك حي مولد اتكات هاي مريا روني مولد كقبرد ايغا دالي ما حي مركان لا يكوف صدي ساحيبك با يكوف صدي ساحيبك مركو يكوف صدي واننكي ايغو يوري ريالكي دا اوركو هو يدا وحبها وشيغن انا اوركو كوكو قادن ايه او اسكاكا كاي ديغا اينو يقابو او حقر هير كايغا ايغا دونا يمهرية يأروسي حدانا ان ولي يأليه نين ياناغا نسكو نقن سيدور هير كايغو قادا دعيو ان موليد واي مادي ان فاضو موي بحال اروسان ديغان ناي هاي بحال اروسو عاتشيبا اني موليد ديغان ناي عرور تيدي موليد لباويل بانو دالي صدح ديدي حبرو iyey labada wiil baan haystaa aniga mawlid baan isla noolahay 12 sano ka dib hebel ha wala tarxiila kula tankii baan ka tarxiila ween dililay ninka baa la soo daayay yurb loo daayay war naga taamana kun bilay ha ku dhacday ninki 12 sano ka dib Soomaaliya loo tarxiila laakiin isagoo waalan baa la tarxiilay sidoo isku la sheekaysinayay ayuu isku dhuftay oo stress malaha oo jeel ka dhex qaaday en isagoo xirxiran oo waalan ayaa maxaan ku dhahdaa laga dajiyay wadankiisii hooyo en anaga iyo shanteedii carruura noloshayda Soomaaliya kuma laaban oo waan ka baqaa oo maxaan ku dhahdaa mar ceebayga ka dhacday kufsibayga ka dhacay ilmaan kufsi ku dhalay en dhibaatooyin badan baa iga dhacay dib u dambeysa kuma noqon en iyo shanteedii carruura waxaan tagnaa en arabaha qaahiro kalaan tagnaa Dubai baan tagnaa en Turkey baan tagnaa een markaa sheekadeedina saasi ku soo dhamaatay ninkaasina hawshiisa saasi ku dhamaatay weelibuu ku dambeeyay aniga mawlidna labadeeda wiil yaraanka waa aabahood buu noqday jacaylkii adduunku siiyay waanu isla noolay sanbacnimadii waan iska yarmayray asxaabey aad badcaawe igu kacday noloshooda.